dowladda oo sii degmada Laascaanood ayaa saaka ka bilowday wada banayn xaafadaha magaalada Laascaanood qaarkood, gaar ahaan xaafadda Siidka ee magaalada Laascaanood. Wadooyin ayaa istaysay oo 10 gaari ayaa ka socon doona howlgalkaasi lagu banaynayo, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Laascaanood. Dadweynaha ku dhaqan xaafadda Siidka ee magaalada Laascaanood ayaa si weyn u soo dhaweeyay wadooyin xidhnaa muddo 15 sano ku dhow. Waxaa sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda hoose ay ka hadleen inay gabi ahaanba magaalada Laascaanood ay ka cidhibtirayaan geedka garanwaaga kaasoo xaafadaha qaarkood ka dhigay kaymo. 12 wado oo waaweyn oo qaar hal kilomitira, qaar hal kilomitir iyo bada, qaar 500 mitira. Wadooyinka waxaanu diyaar garaynaa ugu talagalay haddaynu nahay dadweynaha reer Laascaanood inaynu laamiyo saarno. Annagu waa diyaar garaynay wadooyinkii, waana ugu talagalay qaybtii nagaga aadanayd inaynu laami saarno. Dadweynaha reer Laascaanood waxaan ugu baaqaynaa dal iyo dibad inaynu wadooyinka aynu laami ka dhigno. Bini'aadan aan cashuur bixinay ma oran karay waxqabad ha lay muujiyo. Dowladda hoose Laascaanood ma waxaad dhaliili kartaa shacabka Laascaanood markay cashuurta bixisaan, laakiin qof aan cashuur bixin dhaliishiisuna ma qabanayso. Magaaladana anaguna cashuur lagama qaado, cashuur ay bixiyaana ma jiraan. Dowladda hoosena cashuur bay ku socotaa, haddii cashuur helina waxay qaban karta ma jirto. Marka waxaan leeyahay dadweynuhu cashuurtaas ka bixiyaan. Dowladda hoose waxay deegan utahay warteed noogu noqonaysaa sidii wadooyinka loo furi lahaa. Waad aragtaan wadadan muddo 22 sano way oodnaayeen, sidii hore aad u fiideenna 22 wado baanu astaynay. Ilaa 15 waan qabtoo farxalanay, inta hadhayna waan wadanno. Waxaan mar ninkii wada marto waa wado, annagu waxaan beeqaaminanaa u ilaalinaa dadka inaan wadooyinka u sugno. Waana nina talagelin wadahadal iyo taraafi, nina uga taraafulinayno wadadaan ugu weyn, wadadaan u eeganana, wadadaan uma doktaro. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Sida xoogaya iyo xildhibaanadii iga horreeyay sheegeen, howlgalkii wada banaynta sii soconaya, wadooyin badanna waa la furay, inta hadhayna waa furi doonaa. Dadweynaha magaalada waxaan u baaqayaa dadweynuhu wadooyinkiina ilaashada ha ku soo gudbina. Ciddii wado degtana dee waa laga keenayaa in la gurgurta lagala geli maayo. Saadadka ku aragtaan xaafadda waxaa qabsaday geedkii leh garanwaaga oo wadooyinkii oo dhan jaray muddo 22 sanaana saasay ahayd. Garanwaaga haddii laadno magaalada waan ka nadiifinaynaa gabi ahaan. Howlgalku soconaya intaan ka tirtirayno waan wadaynaa. Geedkan waa geed halis ah oo environmentka halis u ah. Waan wadaynaa. Waxaan markaa dadweynaha magaalada Laascaanood u baaqayaa wadadweynow wadooyinkan ayaa waxay noqotay mid si weyn ay u soo dhaweeyaan dadka xaafadda ku dhaqan. Mas-uuliyiintan ayaa waxay ugu baaqeen shacabka magaalada Laascaanood inay cashuurta bixiyaan, waxaana ay noqonaysaa dardargelin ay samayn doonaan maamulka dowladda hoose. Cabdikariin Nolol, Somali News, magaalada Laascaanood.